baabuurka baa naga kululaaday, marka waad aragtaan luxaar baanu ka nimid. Imi sanood baad joogtay halkan? Muxuu dhalatay? saacado kuma jiro. Wale, xagee degantahayna? Hargeysa degantahay? Maasha Allah. Marka waad isku faraxsantahay inaad halkaa timaado? Laba iyo toban sano. Adeer. Magaca? Sahil. Xagee degantahayna? Berbera degantahay? Marka halkan waxaad u timid inaad soo xagaa baxday. Ka waran tuuladan macaaneeye. Aad bay u fiicantahay Soomaa. Maasha Allah. Aniguna mar walba sanad walba waan imaadaa. Aad baan u jeclahay. Aad baan ku salaamayaa. Ka waran marka tuuladan macaaneeye la soo booqdo Soomaa. Marka ma usbuuc walba timaadaa mise bishii mar mise bilihii baan mar imaadaa. Bilihii mar. Aad iyo aad iyo aad. Marka timaado maxaad dareentaa? Laga waxaan dareemaa jawi wacan iyo nolol wacan baan dareemaa. Okay. aniga iyo muna isu jir baa tahay muna ya lix jir iskuul ma dhigataa iskuulkee dhigataa ya halkan waxaan kula kulmay muna yar waa maxaafadda magaalada tuuladan magaceed macaaneeye anagu tuuladan mar kasta waan imaadaa maxaan ka cabaa ma taqaanaa shaah maxaa lagu sameeyaa caano geel ma lagu sameeyaa iyo caano riyaal hooyo magaceed Kowser. So ani ma garanayaa Kowser. Oo, halkan markaan marno waxa la yiri idinku hilibka ugu wanaagsan ee la dubo idinka dubso ma. Hilib iyo maxaa kale la sameeyaa isha. Halkan maxaa laga cunaa? Iyo. Bariis iyo. Bas suma shahna. Shah laga cabaa ma sha Allah. Halkan waxa fadhiya Jamal iyo Fadimo oo weysaysanaysa. waa macaaneeye waxaan kula kulmay inanta yar hooyadeedna waxaa la yidhaha Kowser adigana muna ayaa la yidhaahdaa tuuladaas quruxda badan lay degan yihiin ayaga tuuladaasay degan yihiin maasha allah halkaasaan madaa dhalinat oo shaahi baa naga daatay raallow alxamdulilaah baabuurkii baa naloo yaraa ayaa waxaa ku dhacay biyihii baa baabuurkii baa naga kululaaday marka waad aragtaan luxaar baanu ka nimid